dhiyow runtii waa la arkay facebook ku qoray baa laygu yihi ah arrintaas xildhibaan xasan dhuxul absaalax deegaanigu waxaan kuwa xildhibaan kulmiyaa oo dee maxaan ku dhahdaa aan isku xisbinahay arrintana runtii waxaan u malaynayaa uun dee xildhibaanku u caadifadooday isagoon waxba na weydiin xaq wuxuu lahaa inuu annaga na wareysto haddaanu nahay wasaaraddii gacanta ku haysay isku xisbaanu nahay laakiin waxaan isleeyahay uun dee xildhibaanadeenna golaha wakiilada baryaha wax ku badan qolooyinka torbal ciyaarka ahoo iyo caadifadda baasle odaga caadifad baa qaaday wax xaq loogu lahaa inuu xaaladda iyo dalka wareysto oo aanu dee sii fanaaniinta tarbunada aanu dee qiiroonin banaanbaxa sideed u aragtaan dowlad ahaan ku baaqay miyaa in dadku isku soo baxaan mise inaan banaanbaxaasi soconayna de banaanbaxaasi bermishan buu leeyay xildhibaan kuma baaqee waddaa la maraayo banaanbaxa salmiga wasaaradda daakhiliga la codsaa la tagaahe de brosijirkeeda haddii doonayaan dadku inay wax sameeyeen banaanbaxaan de waa in brosijirkeedii la maraa waxaan intaa ahayn de ma ogelin maxaa laysugu soo baxaya daniyow anigu san horeyd ku sheegay iminka maciishad ka qaaliyowday oo kacday ma jirto oo iminkaan ognahay anagu sababta oo ah sababtaan taa u sheegayna waxa weeyaan dee dowladdu wixii kaga aadana hadday cashuurta ayn hoos baa u dhigta tacriifadihii kale la kordhiyeyna waaba laga saaray quta daruuriga sidana wasiir waa maadsantay magacaagu axmed saki waaye shacabku xilliga iska soo dhaaftay waxbaan qabanaynaa iyo mudaharaad iyo waxaas waxay si cad u dalbanayaan in wasiirka wasaaradda ganacsigu ku fashilmay shaqadii oo shaqada uu ka tago idinkoo shacabka tixgelinaya soo xilligan ma mudnaynaysa casishaan oo shaqada dad kale ku haboon ood u banaysaan booska horta aad iyo aad baan uga xumahay shacabka shacab baaqayo maxaan ku dhahdaa waxaa ku hadlayaa ma jiraan waa in yaroo abaabulan oo la ogyahay waana la yaqaana cidda yihiin anagu adeer shacabkan iyo mujtamacan dowladda inay doorteen madaxweyne ay doorteen madaxweynuhuna wasiirku u wakiisha ilaa haddana anagu waxaan ognahay shacabka inaanu si wanaagsan ugu adeegayno wasiirku tubtii lagu doortay iyo xukunkii wasaaradda iyo maxaan ku dhahdaa tii shacabkaba rudisideeda u wado dee anagu dhag u dhigi mayno inamadeer iyo yaa caruurta dee facebook abaabulanay dadka gaarka ah dad gaaro mucayana weeyaan oo akawno gaara leh markii koowaadna maaha waxaasina wax dowladda la lejinaya iyo wax wasiirka dhag lajalo loo siinaya maahe waxaan kula talin lahaa kumadida hargoolow maxaan ku dhahay gabayga hadiraawiya ku jirtay kumadida hargoolow hay ku duwan dumaanaday daasadaa maran taasaan ku dhaafay way shirkada madana wasiir dawada taalku shidaalku ka yimi hadda caqabadu waxay ka timi xagga shidaalka gaar ahaana shirkada trafagura oo aada idinku markale leeyahi madaxweynuhu inu dhalay ayaa saami uu markaa ku leh ama halkan wakiiluga ah wasiirkuna uu wakiiluga yahay bal horta waxaad shacabka u caddaysaan shirkada trafagura yaa mas-uul ka ah waa maxay caqabadii duruufta haysata in shacabka loo jabiyo shidaalka horta aad iyo aad baan uga xumahay waxaaad ku hadlaysaana runtii waa wax aad caddaynteeda samayn doonto haddeed adigu sheegi doonto waxa aad sheegayso laakiin anagu waxaan ognahay taanu ka warhayna waxa weeyaan shirkada trafalgura shirkad somalilan business kale ka dhexeeya maaha saa ka warqabtaan dalka somalilan waxay ku taalla xuduud waxay ku taalla xeeb wadamo badanoo u baahan shidaal baa dalkeena ka jira targetkeenu iyo ujeedkeenu maaha somalilan xukuumadda somalilan madaxweynuhu hogaaminaya ujeedadeedu maaha inay indhowgara tahay oy somalilan u ka fikirayso waxaa laga fikiraya bariga africa wadamada lalokarka ah ee u baahna bad lahayn inaynu marketka ku tartanaabayna doonayna taa inagoo ka duulaynaa dowladda somalilan waxay u howlgashay inay hesho maadaama aynaan awooddeedii lahayn dhaqaale inaynu infasgarayno oo aynu horumarino haameheyna waxay u howlgashay inay shirkado ajnabiya oo infasgareeya doontaan shirkado badan baa laga howlgalay trafalgura waxay noqotay shirkada keliya danaynaysa inay horumarka iyo dhimaanka maadaama ay tahay shirkad etoobiyan horta gacsaar leh oo ka mid ah shirkadaha etoobiya keena ay ka mid tahay waxaa ka mid ahay shirkadihii soo daneeyey ee yimi allahuma salli calaa sayidina cid loo xidhayna ma jirto ujeedadaynu ka laynayna waxa weeyaan horumarinta iyo ballaadhinta haameheyna maanta jira wax kale oo wax dan qaranimo ka sokeysa laga leeyayna ma jirto taana xukuumadda awood bay u leedahay gacantaanay ku haysaa maxaan ku dhahdaa heshiiskeeda iyo horumarinteedana runtii waa loo aayi doonaa anagu waxaan isu leenahay halkaan u socona maanta waa halkii ay maraysay maanta waa digaa arkay dhiib iwalsayn ugu baraadhnee waxna waa wax gacanteena ku jira waxna waa wax gacanteena ka baxsan saa ka warqabtaan intii laga soo noqday adduunyada bandemi ku dhacay ee dunida kala xaratay culaysyo badan baa dunidii kusoo kordhay oon hore u jirin intii kadib waxsoosaarkaa yaraaday maxaan ku dhahdaaye adduunyada wixii maxaan ku dhahdaaye ka jiray wax badan baa iska bedelay laakiinse runtii anagoo taa dadaalkeedii arrinkeeda og wasaaradda dowladda xukuumadda hogaaminaya madaxweyne muuse biixi cabdi arrinta maciishadda
تلابين بدن بيك قاعد كوا حكا إني هوصل دكتة عشرتي عشرتي قط الضرورية إني هوصل دكتة يدوك الدولي ساعة أبارة بهسن يدي بتوين كا يعرض سنك كتيرة تعرف فدي عشرتي اللي قاعد تر هوصل دكتة نروح كلو كتيرة إن بريده ويتولى كرد أي كردسي تعرف فدي دي بيويل تكده بربرة يدنا رنتي لقى صار قط الضرورية labada talaabo runtii waa laba talaabo lagu ilaalinayo maciishada lagu ilaalinayo laga jawaabayo maxaan ku raadahay baahiyaha iyo mushaakilaadka kusoo biiray inoo ka duuleyna mushaakilka dunida iyo logisticska qaali hubay iyo socodka dunida runtii aad kor ugu kacay de maciishadu ilaa hadda waxaan ugu aro inta ka dib kororka ku kordhay logisticska iyo kordhiyo in soo qaadista mooyaane لكن دلود السمان لأن يدو لبدا بك الدوليسة تعالي معيشة داد بحروس قدقني كل قد دي واحد نقوم كان اقني هايو وانا نلص عنا أسعارهان وانا نلص عنا انت دي الدوليسة كرنيمو يعني واحد مكان نقوم كان اقني هايو كرني معيشة دا هوا يارتي مجردو نيو هرتو دي سوقين وسوق حرا سوقين سوق دولود دولود راشي مكان دو ودو دولود دولود مكا كجرت سوق وراشي كيتا ما راشي كان عصدا كينا ساس شكتي وزارة الجناسو رول كيد وحويان رجولاتري بري إذا لايسنسينكا يشروع دا ينكول عليه صو أنا جو هذا أنا وزارة الجناسو كان جو تادر إنسان وحلو هذا يادو حددنا محاكور هذا إن the profit بدن يو لقصة ما يو تكاء قط ضرورية وانا نورنتي تان كل شيء يتلعبوا إن كاسو قارن وقدرنا إن شعبك ولا نصعنا جناسو تادنا نورنتي أدي أدب نقول علينا راليني كمنهين وأنا أكو كنترولا إني شعب كوكو كردية واحد منو أقول أنت الدوية شتال كوكو قاليو ومرق مدون بلادك الدوية تضعيك تو ترين كوكو صعودو جينوري إلا مانت كربو صعودا صوت نحويان حسنا الدولية كتاقيني يكورين كميتاي إيا برودكشن كي مركي و ساس شاكتاي بانديمي كتشري و آت شتال كوكو صعودعي برودكشن كي ليري يبان يدنا كربو قا صوت نحويان شركة سمال لانو حدي شتال كنا مجرتو شركة قارة وسمال لانو حدي شتال أو كل جد كنت مجرتو حويان بربرو يول تيرمينال وشركة هاماش دالك الدولدة وقنا عصدت ويكينا ويكشبطا كو برايفت كاي هاما برايفت كاي مكتشرنا ويكينا بقول كيبات الضباطن إمك اشتارك دالكي نص صبحا هاما برايفت كاي باوك صبحا شركة دايما الله وحرا إذا الله ليه عدو حرمي جرتو السوق هو السوق حرا إدي دونا ويكيني كرتا ما انت ساس شاكتين شدالك دويدو كغاليو لكن شدالك ما انت كتشري هاميهن رمتي كي ما انت قالك هاما كو وحنو باقي نهارت شدال يارين جرتا مجرتو شدال يارين جرتا مجرتو دالك شدال كفلنو يهلا قول لك نحسد شدال كعانتو كويس وحنو لينا هاي وريارا شدال كا انتيا كسو يبسيتن كوي بيا هكور دينينا واني شدال كفلن هايان وايو انتا محانكو لاد هاي سوق ايمكو كوي يهلا وشدال كيهور السوق انتي لسو سيستي وحصوها ليا رينتا كسو هابسان محانكو لاي كوالاتسيا الدويدو يكي قوريسا شدال كهاي سلفر كاها سومال لنا waxay uga soo joogtay maragiyo iyo marxaatiyo in sanadkii 2019-18kii la keenay shidaalo waxaan ku raadahay safarta ku badan tahay dhaawacyadii gaari ku badro iyo qashinkii petrolka ku badna dhaawacyadii gaari gaadiidkeena iyo mujtamaaciina runtii waa til qiyaas kale waa Soomaal leeyo taa ka duuleysa waxay u sameysay xadid haara inaan quality shidaal inta standard ka dhaaf kare taa dadruudiga ka masuul shaqo standard ka samuhu waa ino sahleya wuxuu ino sahleya shidaalka inuu isticmaalayna inuu noqdo shidaal quality leh logic ku ah macquul ku ah inuu isinaa isticmaalo in gaadiidkeena lagu isticmaalo waana mid kamida dhimaanka gobolada wadamada jaarka inaga loo jeedkeena waxa weeyaan inuu deelasnaano wadamada dariska run hadda doonisana shidaalkeena Soomaaliya marka laga reebo Ethiopia wadamada jaarka shidaalka Ethiopia Soomaaliya isaga ugu jaban marka aad eegto isbarbardhiga isaga ugu jaban marka aad eegto maxaa ku raadahay aan Ethiopia in riisanadu uga jameeyay waa ruusin loogiyo wax cadaan loogiyo way kaba dhiyow runtii waan arkay Facebook ku qoray baa laygu yiri arintaas xilibaan Xasan Dhuxul Absaalax daan ugu waxaan ku wax xilibaan kulmiya oo de maxaa ku raadahay in isku xisbinahay arintan runtii waxaan u maleynayaa oo xilibaan ku caadifadooday isagoon waxba na weydiin xaq waxu lahaa inuu anaga nooreysto hadaanu nahay wasaaradii gacanta ku haysay isku xisbaan u nahay laakiin waxa is leeyahay uu xilwanaadeena golaha wakiilada bariya wax ku badan qulaynka torban ciyaarka ah iyo caadifada baasle odaga caadifad ba qaaday wax xaq loogu lahaa
inuu xaaladda iyo dalka wareysto oo aanu deesii fanaaniinta tarabuunada aanu daqiiroonin. Banaanbaxa sideed u aragtaan dowlad ahaan ku baaqay miyaa in dadku isku soo baxaan misteynaan banaanbaxaasi socodayde banaanbaxaasi bermishan buu leeyay xildhibaan kuma baaqee wadaa la maraayo banaanbaxa salmiga wasaaradda daakhiliga la codsaay la tagaahe dee brosijirkeeda haddii doonayaan dadku inay wax sameeyaan banaanbaxaan dee waa in brosijirkeedii la maraa waxaan inta ahayn dee ma ogolin maxaa laysku soo baxaya shacabka shacab baaqayo maxaan ku dhahdaayey waxaa ku hadlayaa ma jiraan waa in yaroo abaabulan oo loogyahay waana la yaqaana cidda yihiin anagu adeer shacabkan iyo mujtamacan dowladda inay doorteen madaxweynaha doorteen madaxweynuhuna wasiirku wakiisha ilaa haddana anagu waxaan ognahay shacabka inaan si wanaagsan ugu adeegayno wasiirku tubtii lagu doortay iyo xukunkii wasaaradda iyo maxaan ku dhahday si shacabka mar sideeda u wado dee anagu dhag u dhigimayno inamadeer iyo yaa caruurta dee facebook abaabulan dadka gaarka ah dad gaaro mucayano weeyaan oo akawno gaara leh markii koowaadna maaha waxaasina wax dowladda la lejinaya iyo wax wasiirka dhegti dhag la jalo la siinaya maahe waxaan kula talin lahaa kumadada hargoolow maxaan ku dhahay gabaygaa diraawiya ku jirtay kumadada hargoolow hay ku duwan dumaanaday daasadaa maran taasaan ku dhaafay shirkada darafalguura shirkad somaliland businesskala ka dhexeeya maaha saa ka warqabtaan dalka somaliland waxay ku taalla xuduud waxay ku taalla xeeb wadamo badanoo u baahan shidaal baa dalkeena ka jira taargetkeenna iyo ujeedkeennu maaha somaliland xukuumadda somaliland madaxweynaha hogaaminaya ujeedadeedu maaha inay indhowgara tahay oy somaliland u ka fikirayso waxaa laga fikirayaa bariga africa wadamada lalokarka ah ee u baahnay bad lahayn inaynu marketka ku tartanaabayna doonaynaa taa inagoo ka duulaynaa dowladda somaliland waxay u howlgashay inay hesho maadaama aynaan awooddeedii lahayn dhaqaale inaynu infasgarayno oo aynu horumarino haamaheyna waxay u howlgashay inay shirkado ajnabiya oo infasgareeya doontaan shirkado badan baa laga howlgalay trafalgora waxay noqotay shirkada keliya danaynaysa inay horumarka iyo dhimaanka maadaama ay tahay shirkad etoobiyan horti gacsaar leh oo ka mid ah shirkadaha etoobiya keena ay ka mid tahay waxaa ka mid ahay shirkadihii soo daneeyey ee yimi allahuma salli calaa sayidina cid loo xidhiinay ma jirto ujeedadaynu ka laynayna waxa weeyaan horumarinta iyo ballaadhinta haameheena maanta jira wax kale oo wax dan qaranimo ka sokeysa oo laga leeyayna ma jirto taana xukuumadda awood bay u leedahay gacantaanay ku haysaa xamse xayid wararka laantaafka soomaaliga ee c b a t v hargeysa